Soomaaliland ayaa ciidamo tiro badan u dirtay GWHOD leh iyadoo afayeenka ciidanka military-ga ah uu sheegay in ay guulo waaweyn oo ay ku bartilmaameedsadeen taliyayaashii ciidan beeleedyada weerarka soo qaaday hoggaaminayay ka gaareen ciidamada madaniga ah iyo kuwa military-ga ah ee Soomaaliland oo iskarabsanaya dagaal saacado badan soconayay oo faraha la isula tagay ayaana maalintii labaad ka soconaya qori lugud iyo buuhood leh dhexdooda kaasi oo habeenku kala dhexmaray dhinacyada galabta lama oga khasaaruhu inta uu leegyahay ilaa iyo haatan balse wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in dhinacooda dhimashada iyo dhaawacuba uu ku badan yahay marka loo eego guulihii ay u barteen sanadkii la soo dhaafay 2023 ciidamada SSP iyo guutooyinka ka tirsan militariga Soomaaliland ayaa guulo waaweyn ka gaaray dagaalka marka loo eego dhimashada taliye ku-xigeenkii Cabdimadoobe iyo Cabdimadoobe oo ay wararka qaarkeed sheegayaan inuu dhaawac yahay isaguna afayeenka militariga jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa waxa uu sheegay guulahaasi inay iska garabsadeen ciidamada militariga ah iyo kuwa madaniga ah oo wada socda Soomaaliland ay diyaar u tahay doorasho iyo dagaalba warbaahinta xuquuqal ayaa ogaatay in guutooyin ka mid ah ciidanka militariga Soomaaliland ay ku sii jeedaan jiido qori lugu kuwaasi oo lagu xoojinayo ciidamada haatan halkaas ku sugan si ay u gaadhaan bartilmaameedyadooda iyo goobaha ay ka soo shidaal qaadanayaan jabhadu iyadoo maalinta berhiyana loo badinayo inuu sii soconayo dagaalku ilaa iyo lagu kala calaf qaado oo ay ciidamada SSP iyo kuwa militariga Soomaaliland iskarabsanaya gaadhaan magaalada Buurhoodle oo waa xarun jabhada beelaha dhulbaxante oo doonaysa dhulbalaarsi iyo inay hesho laba gobol iyo wixii ka badan si ay u gaadhaan hadafkooda gurmado kala duwan ayaa gaadhay waxaana ay u muuqanaysaa dagaalada ay haatan hurinayaan beelaha dhulbaxante inay baraarujin u yihiin guud ahaanba dadka reer Soomaaliland iyaguna waxa ay ka lidilay yihiin guushii lama filaanka ahayd ee ay ka gaareen magaalada Laascaano taasi oo ay u qaadan laayihiin doonayaana mid soo labaysa gurmado kala duwan ayaa ku sii qulqulaya magaalada Qoriluu iyo jiidaasi hore ee haatan dagaalku ka socdo galabtana ay dhinacyadu isugu gabal dhacsadeen khasaaraha dhinacyada kala gaaray ayaa si rasmi ah loo ogeyn maadaama uu isgaarsiintuna aanay shaqaynayn goobtuna ay ahayd mid dagaal oo aada loogu xirdamay hase ahaatee warbaahinta xuquuqal ayaa ogaatay in 24 ay gaadhay dhinacooda dhimashadu halka dhinaca kale ay wararku sheegayaan inay dhimashadoodu tahay 5 keliya gurmado tiro badan oo ka soo baxay geesaha Soomaaliland ayaa soo gaadhaya halkan beelaha Subeera wal ayaa iyaguna si cad waxay u sheegeen qaar ka mid ah madax dhaqameedkoodu inay naf iyo maalba u hurayaan dagaalka lagu difaacayo Soomaaliland ee ka socda bariga kaasi oo la filayo inuu ballaaran doono maalinta berriyana uu halkiisii ka sii soconayo maadaama uu dhinaca weerarka ahi aanu ilaa iyo haatan hadafkiisii gaadhin guutooyinka ka tirsan militariga Soomaaliland ee ka baxay magaalada Hargeysa ayaa habeenimada caawa saamka dambe gaadhi doona goobta ay ku cartamayeen ciidamada madaniga ah iyo kuwa ka soo horjeeda ee jabhada magaalada Laascaano wixii wararahe ka soo siyaadana waxa aynu ku soo qaadanaynaa warbixinaheena soo aada.